madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni wafdi hoggaaminaya ayaa soo gaaray magaalada baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha shaati guduud ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyadoona soo dhoweyntaasi ay ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay bariidin iyo weliba salaan kadib madaxweyne saciid cabdulaahi deni waxaa loo soo gelbiyey madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya halkaasoo ay saxaafadda kula hadleen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxaana soo gaaray madaxweynaha dowladda puntland iyo wafdi uu hogaaminayo aada iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashaha madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaa kaloo farxad kale ah madaxweynaha wafdigiisa waxaa moodaa inuu soo xulay oo dadkii reer baydhabaha oo aada looga jeclaa baydhabo uu keenay wafdigiisa ay ka mid yihiin waa farxad labaad runtii puntland iyo dadka reer koonfur galbeed waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo iskaashi siyaasadeed ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo muddo dheer annaga waalidiintaanada naga horreeyey ay lahaayeen socodkanna wuxuu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo waa in nooleyda laga sii shaqeeyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka soomaaliyeed isaga dhoweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka annaga 1904 yaan odayaashaanadii u istaageen markii ay daaleen ay soomaali ka tegi lahayd abaal goonihan uga haynaa dadka reer puntland ayagaa yidhi maya oo horay u soo qaaday oo markuu energiga soo noqdayna nagu soo simay marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada koonfur galbeed ku soo dhowaada caasimadii kumeel gaarka ahayd baydhabo ku soo dhowaada madaxweynaha koonfur galbeed his excellency cabdicasiis guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed ambassador fiqi wasiirada xildhibaanada akhyaarta kale reer koonfur galbeed dhammaantiin waa salaamatiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii marka ugu horreysa waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer koonfur galbeed iyo gaar ahaan caasimada kumeel gaarka ah shacabkeeda baydhabo sida diiran oo runtii kalgacaltooyadii walaalnimada leh maanta nala soo dhoweeyey farxad gaara ayay noo tahay runtii sida uu sheegay cabdicasiis oo labadan state oo ah laba state oo muddo badan xiriir ka dhexeeyey wax badan ka soo shaqeeyey nidaamka federalismka dowlad dhiska dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda soomaaliyeed hore ugu socon lahayd baydhabo ma ahayn caasimada kumeel gaarka koonfur galbeed marba caasimada kumeel gaarka soomaaliya ahayd marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka soomaaliyeed dad fara badan oo soomaaliya oo dhanba ah u ahaan jirta base inaan maanta imaada sharaf weyn bay ii tahay waxaan rajaynayaa muddada aan joogo haddii ilaahaydma inaan si wanaagsan u sheekaysano wax badan isla ogaano sidoo kale dadkii reer koonfur galbeed hadda reer puntlanta aan iyagana salaam baan iniga sidnay runtii dad badan oo mujtamaca puntland ka mid noqda sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo puntland kasoo jeeda ay reer koonfur galbeed u ahaan jireen oo baysekood u ahaa ayaa haddana kuwaas si lamida weeye marka soomaalidu dee dhulka ma kala leh degaanadana ma kala leh laakiin qof walba meeshii markaas u arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirta markii janaal lii jira kasii fiicanba sida hadda intii yaraydaan jooga iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda waxaan rajaynayaa insha allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqonno
imaashaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Baydhabo ayaan ahayn mid la sii saadaalinayay, isla markaana lama oga ujeeddada iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxweynayaasha labada dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo Puntland. Mukhtar Sheikh Aadan Dalmar, Televishinka Raadiyaha Dalsan, Barshan Weyney, Baydhabo Jannaay.